iska hor imanayaan ciidamada jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo kuwa Ethiopia militarygoodu in laga qaato hub fara badan yaanu maqalaa marka arintaas maxaa ka jira oo bal noo faafay halka waa arin jirta taasi arin dhaba weeye saadkanaga iyo hubkanaga iyo saanadanada ama hubkeena iyo saanadeena ay nucadawga kula dagaalano boqolkii horta lixdan cadawgan ka qaadana inta kale waa nidaamka isku tashiga ee ku saleysan tahay oo jabhada gudaheeda iyo shacabweynaha taageeradiisa laakiin saan horeba kuugu sheegay boqolkii lixdan waa hubka cadawga hubkan ku dagaalano isgaarsiinta waanu ka qaadanaa oo waa joogto inaanu isgaarsiinta ka furano tu yaryar iyo tu waaweynba oo ta yaryar ka tanaa ka mid a qalabka laftiisu waa noocyo kala duwan qalab waaweyn oo maaragtay qoryahan maaragtay sida dhashiikaha iyo zuuga iyo waxyaabo kale oo lamid aho qoryahan kaleete garabka laga rida ee ciidamada iyo dokumentiga iyo qoryaha noocaasa waan ka furanaa kuwa maaragtay small armiska ka mida sida bkmka iyo sniberka sida qorigan oo kaleeto oo maaragtay iyagaa inta waxaa ku caawiya wadamada qaarkood oo annagu aan xoogaal aan u nahay oo ka tababara dhanka bilayska iyo militarigaba marka wadamadaas baa soo siinaya qalabkan qalabkan marka waa duurka lala soo gelayaa diiradaha ku xidhan hadda waa diirad meel fog baa wax lagaga arkayaa waa inta badan waxay ku toogtaan shacabka oo ciidanka wadaniga xoreynta ogaadeen iyo waa mid la haystaa nidaamka guriilaha iyo cimilada dhulka dhulkuna waa dhulkanagii oo goobtana qarin iyo goobtana qarinin baan xoogaal u nahay marka qalabka laga furayo kuwaasaa ka mid a waa noocyadaha qaali buu ku yahay hadda haddii layidhaha sidiisa ha loo iibiyo oo haddii layidhaha geel ha la siiyo xilligan xaaliga qorigaasi qaali weeye diiraddaa keliya tahaa qaaliya buuggiisa iyo cilmigiisa ayaa iyaguna qaali marka qalabkaanu ka furannaa waa mid tiro badan weeye amahadsantahay.